madaxa midowga afrika muuse faike maxamed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ergiga wadahadalada soomaalida loo magacaabay madaxweynihii hore ee ghana john dramani mahama ninkan ayaa hogaamin doona wadahadal laxmara mucaaradka iyo farmaajo masar muuse faike ayaa ugu baaqay kooxaha soomaalida inay la shaqeeyaan ergigaas si loo gaaro xal wadar ogol ah oo raalli laga wada yahay si loo qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda gudoomiyaha guddiga waxa uu ugu baaqayaa danayaasha soomaaliya inay si hufan ugu wada xaajoodaan oo ay ka horumariyaan danaha soomaaliya iyo wanaagga dadka soomaaliyeed raadinta xal loo wada dhan yahay oo ku saabsan xiisadda doorashada ayuu yidhi masar faaki haddaba waa kuma ergiga wadahadalada mahama oo ah ergiga wadahadalada soomaaliya waxa uu dhashay nofembar 1958 waxa uu xubin ka yahay xisbiga national democratic congress NDC intii u dhexaysay 1997-2009 waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta isagoo isla wasaaraddaas hogaaminayay 1998-2001 waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenkii ghana intii u dhexaysay januari 2009 ilaa julaay 2012 mahama waxa uu ahaa madaxweynaha ghana intii u dhexaysay 24 julaay 2012 ilaa 7 januari 2017 waxa uu jagada qabtay markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaas john evans fifi atta millis hanad cali guuleed goobjoog muqdisho